macnaha dhaqan ayuu salka ku hayaa ila qabiilkii waa dhaqanku ka mid yahay dhaqan oo salka ku haya dadkii qabiilka lafuhu ka galay oo xataa marmar waaradnimadii waa la ilaabayaa isudhowaashadii waa la ilaabayaa sababtoo qofku markuu ku noqdo urugo kale ama uu ku noqdo tiibisho kaleeto waa dhibaato marka waxaan xasuustaa aniga anigoo yar bacaad ku ciyaari jiray aan cajiinka dooni jiray marka loo baahdana lagdanka geli jiray oo dagaalami jiray iskoolka hadaan tagana usoo gembin jiray geedka korkiisa intaa fuul jalaatada ku cuni jiray markii aan maqlay faadumo waxaan joogayaan malaynaya xamar markaan maqlay faadumo waxay u tartamaysaa 2016 madaxweynenimada soomaaliya waxaa eri gabadhu ma waalata ma waqtigaana adoo dumar ah yaad waxaad rabtaa inaad madaxweynenimo u tarto shacab la kulanka iyo jaamacada tegitaanka iyo inaad kale muqdisho tagto jaamacadaha tagto shacab la kulantood noocaas kambeynka gasho xaggii micnaha dadkii shacabkaa soomaalida ahaa aad la hadasho laakiin dhibka jira ugu weyn waxaa waaye nabadgelyadaada gabar dumar ayaa tahay oo isloogna xamar sidaada ay tahay sideed maxaad ku talagashay inaad ku badbaadiso nabadgelyadaada marka so taas lama dhihi karo marka isheeg waqtiguna ma fiicnayn doorashadan lama heli karin ma waxaan ka hadlaynaa wixii lasoo dhaafay mise hadda 2016 iyo waxaa soo lasoo dhaafaan ka hadlaynaa oo hadda waxa lasoo dhaafay waa system qaldanaay oo 25 sano qaldanaay oo saas ku muxuu yahay erigan ah soomaaliya inay gadaan se soomaaliya loo gadayo dadka qaar waxay leeyihiin dumar soomaaliya waa waddan muslim ah madaxweyne maba ka noqon karta marka arintaas ma iska hubisay oo masay kula taadeen arrin caraqalad noqon karta ma taha waan